munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu caleemaysaarayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, madaxda maamul goboleedyada dalka, iyo wufuud ka socda beesha caalamka Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay, ayaa hambalyo waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Arrintaa annaga sida hadda xaaladdu ay tahay waqtigeena lama joogaan aaminsanahay, sababtoo ah dadka way ku dhiiri galeen shaab inay iska celiyaan. Marka markii gacan la siin lahaa in hadda loo baneeyo loo gacan baneeyo ee maanta haddana ay ku noqdaan inay berito haddana ay meesha shalay ay joogeen, cabsidii shalay ku jirtay, argagixii shalay ku jiray inay ku noqdaan nasiib daray noqonaysa runtii. Taas caalamka waa ka codsanaynaa United Nations ay ugu horreeyaan loo agaasimay iyo madaxweynaha aqil caleemo saaro ee waa u hambalyeynaynaa saaxiibkeena, ilaahayna u fududeeyo, waana u ducaynaynaa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay caleemo saarka. Iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo waqtiga jira annagoo noo muujiyey niyad wanaagsan oo aan ku dayanno oo aan iftiinsanno oo aan raacno. Taa macnaheedu maaha in wada hadal aan loo baahnayn. Taa macnaheedu maaha qof walba dhibkiisa ha la aamuso. Taa macnaheedu waxa waaye wardan baa naga dhexaysee farqiga dhexdeena intaan iska dhigno waxaana sugoo waa ognahay oo qaraxa oo gaajaa oo caafimaad darraa oo colaada ma waxaasaa noo muhiimsan inaan xallinno mase inaan rag iska biixinno oo aan isxusulayno ayaa noo dana. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, waxaana uu hambalyo u dhahay dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay kala tagaan ee xiriirada isu jiraan si inaanan nahay laba waddan oo kala duwan oo kale. Waxaan kugu bashaareynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inaanay meel kala aadi. Waxaan idiin sheegayaa meel walba oo nidaam ka jiro uu imaanayaa khilaaf, laakiin khilaafka waxaa lagu dhamaynayaa wada hadal. Dowladda federaalka waxaa aasaas u ah la shaqaynta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Haddaan garba haysanna ma yeeli karno inaan kaligan duubo. Isku soo wada duubo xafladan caleemo saarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay ku soo gabagabowday jabi wanaagsan.